بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقهرين إلهي با مهدلة ورلواتك وحنادية دوك مهدنا قيا قودهان مارت الشرف تقيمها بضن أرديدا والدين تا معالمين تا يرد مانبا بهوداك تا وحبرشادة هالكم فريدة. وقهرين وحالك السلام يا بهد علماء وشيخ فيصل يعلمدي كلين لا جوجتي حلبانكي حلن كهلي يغودهان مدخدا كلي انو بهوداغت حزبي غو عيدنahay اوغو هريا فيينكي حزبي غو عيدو سنالكم فديا دمانتين با وحان الله ولاليا المر لباد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. واخ واخ اد لوغو فرحه ان داير قيمها يي قروح لاله ان كسو قيب غلنا وخبرشدا يو قالين بدل كاي سميين حفلها ugu badan ee aanu tagno ee dhalinyaradu loo qabanayo waxa ugu qiimo badan waxa weeyaan xaflad kalaamka Ilaahay iyo culuumta diinta Islaamka lagu barto. Aad iyo aad baan ardayda maxadkan iyo madrasada ma dhigatay dadaalka ay soo sameeyeen ugu mahadnaqaya. Hal waxaan leeyahay ardayda, midna waxaan leeyahay waalidiinta, hal midna macallimiinta iyo maamulka. Ardayda waxaan leeyahay ardayow, hadii cilmiga aad baranayso aanad dadaal ku sameynin, aanad kula tartamin ardayga dhigaaga ah ee madrasada kula dhiganaya, horumar gaadhi maysid. Waxaad subax kasta hooyo kugu soo kalihinayso, subax kasta quraacda lagugu diyaarinayo, subax kasta lagugu soo dhaashinayo maxay ahayd ee lagu soo marinayo lagu qurxinayo, waxa weeyaan mustaqbalka adigu aad leedahay. Ma aha mid hooyo leedahay, ما حميد آب لیهای آدیگا لجودونی این آن نقطا قفتال کن یادت کن یه دین تسلام کبو وحتره وحنا دیکولا در دارم یا این آن نقطان آردهیک صواب حدا علمیگا والد کیه معانی کولا دادالیان والدین تو وحنا لیهای هوی یا آبو قبض کو واحد وجود دادالی سام وحی اینو غیر کی وحتره آدیگا نفت آدای انتی آد وحصوص عطی انتی سگ کوتر محیط تبعی سیب inu waxtaro hal mid buu ku noqonaya taw horaysa waxa weeyaan isaga oo aad la saaxiibto isagoo ogaato cidoo la socdo isagoo ogaato madrasada halku ka marayo iyo iskuulka halku ka joogo laakiin hadii maalinta aad iskuulka ku dartay kugu dambeyso inaan kaagu halku marayna aanad ogeyn maalinta lagu dhahdo waxaas ku dhacay aad ku baraarugto taas waxay keenaysaa mustaqbalka ilmahaagu inuu baabo laakiin markasta la saaxiib aqoontiisa ogow halku maraya eeg markasta waa inaad isaga waaniso inaan yeenanba macallimiinta waxaan leeyahay macallin tacabkaad wadaan iyo dadaalkaad wadaan wuxuu ku mid dhalaya ardayga iyo waalidkood isku xidho hadii ardayga aad ku koobnaato oo aanad waalidka wax baraarujina siinin ogsoona u cilmiga aad wadaa inaanu meel gaarin marka waxaan leeyahay saddexda tiir hadii aad isku xidhmaan waxa soo baxa ubad horumar iyo dadaal badan gaara intaas waa intii ardayda iyo macallimiinta iyo waalidka guud ahaanteen waxaan ka warqabnaa qarankeena Soomaaliland halka loo soo maray iyo maanta nabad iyo amniga aynu ku fadhino dadaalkaas waxa uu ku yimiday horumar iyo higsiga inuu higsanina waa isku duubni weey waxaan leeyahay walaalayaal qaranka Soomaaliland waynu ogsoonahay gobollo ka mid ah in lagu soo duulay inaanu garab istaagno cududa ciidanka qarankeena inaan garab istaagno xukuumadeena mucaarid iyo muhaafid ba maanta lama joogo xilli la isu kala qabqabo muhaafid baan nahay mucaarid baan nahay waxa la joogaa inaanu garab istaagno ciidanka qarankeena ee aynu arkayno cid walba inay ku soo duushay sidaa wax kale meel kasto oo aynu arkayno waa la inaga soo duulay marka waxaan doonaynaa gacmaha is qabsano ardayda waxaan leeyahay dadaalkaas iyo horumarka nabad bay ku gaadhnay Ilaahay aynu barino cadawga ay nagu soo duuleen daahay inay qabto nabadeena ay loo ilaaliyo dhamaantii aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Macmiil maogtahayn dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega iidaaba adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama dahab shiid si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadla. ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم
محمل وحي كود ديارسي أديك إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواري سوكا لقوء لهين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سوق لنا يو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121